qori uu qatay fanaanada kor u qaad kor u qaad yahay hadalkaan dhameysan qaraayaa dhaa askari horta asoo garabkiiga taagan ayuu dambeysay anaaniga dhulka yaala iska wareelay raxmaan raxiim saaxib waan dhowahay alxamdulillaah horta niyo ilaahay mahad iska leh alxamdulillaah dad dhaawac weyn ma qabiy horta lugta lay jabsanay laakiin sideed kala fariiri waxba isoo gagaaray laakiin hadda alxamdulillaah ilaahay mahad leh waan ka caafimaad qabaa si aan hadaad u fiirisid dad adiga ka hadar marka arinta horta ayaa caafimaad ayaa qabtaa maasha allah horta marka hore ani meesha waxaan goob joog kaga noqday iyo qaraaxi koowaad markii dhacay waxaan ka soo socday saybiyaan isku meesha jekbointiga yaalo oo bakaari in looga kala leexdo ayaan soo marayay ilaahay amarkii isqaraxa koowaad markii dhacay meesha joogay marka waa soo socday waxaan isdhahay fikradeydii ayay ugu soo dhacday waxaan isdhahaniyo intii meesha askari balaayo habald isku bilaabeen wadadan qaraxa waaba dhacay orodku mood wado kalena hadda luqluq amaray waxaas ma ku fikirin ilaahay amarkiis waaba qadartii qorneed waxaan joogeynayo wadadan markii lasoo dhaafo isgooska oo zooba markaa soo dhaaftid wado yaroo onati masaajidka afar manaadlaha ka soo baxdo madeen u degto ma jirtaa markii meeshaas ayaan soo marayay ilaahay amarkiis anoo wadadii marayo gabar askari ayaa iga hor imaatay shaatiga kor u qaaday dhacday waan qaaday waa dhaafay askari labaad ayay imaaday waa qaaday waa dhaafay kii saddexaad markii ila soo istaagay qori uu u qatay fanaanada kor u qaad yahay hadalkaan dhameysan qaraayaa dhacay askarigii horta asoo garabkiiga taagan ayuu dambeysay anaanigoo dhulka yaala iska wareelay ilaahay amarkiis dhegihii ay dhawaaqayo markii jawiga dhanaas si kale ila noqday indhaha markaan soo kala furay horta boora waxaa ka arki waayey dhinacii askari taagnaa ayaa fiiriyey waa waayey sarkaal badan oo aan halkaas askari ciidan oo aanay tiyo aanay hadda wajiga aqaano laakiin magacooda aniga aan ka siinan si fiican isku aqaano ayaa horta aniga u jeeda horta meesha isku baxay wax dhaawac waa u jeeda wax dhimasho waa u jeeda wax naf baxa ay markaas hadda ishiida waan saaray aday nus saaca kaamil ayaa meeshaas dhex fadhiyey anoo dhaawaca meesha yeelay dee qofii qaaday intaan waayey dabada ku soo sigtay laamiga imaaday markii ciidamadii aa isku soo buuxsamay meesha jaam noqotay marka sidiiaa laigu soo qaadaday maasha allah alxamdulillah waa ka fiicanayaa dee horta saaxiibo waxa markii dhacayna horta anig kama warhaynin ilaahay amarkiis anii dee saa u taagnaayey askarigii qoriga igu hayay istaagtii igu hayay hadalladiina isku kii dambeyna tale maxaa iga rabtaa igu dambeysani ani aan dhahayo may in yar adii war adii laba tilaabo ii jiraa laamiga intaan goynin isguska laba tilaabo ii jiraa marka dee elektroni yar oo meesha ku furan hortiis ayaan dhaawac ku noqday niyo may dhanka zoobe xaggeeda ayaan taagnaa ani fatixi waan soo dhaafay qaraxii koowaad markii eeda ku dhacayba fatixi waan soo dhaafay markaan soo dhaafay fatixi horta waxaan meesha ku soo arkay maamo lugta ka go-an iyo oday madaxniyo horta halkan geeskan farir ka galay oo ku taagan oo de madax mari wax lagu soo duuduubayo ilaa markiis markaa meesha soo dhaafay waxaan soo arkay ishiida ku soo dhuftay saddex qof mida iyo waraadii 17 qof ani aan ku qiyaasay oo dhaawaca ayaan ishiida kusoo dhuftay intaan laamiga sii goynaayay gabar kale hadda gacanta ii haadisay war kaala iqaad walaalkii ayadoo ila ayaan arkay ilaahay amarkiis kaala iqaad gabadha markaan dultagay horta waxaan ka qaadan waayey dee labalaba ani dhonsa si kalean adin marka meesha haddana kol labaad waba uu soo socdaa ka carartii ani isdhahay socodkii yonay torta meeshaan waxay saas igu soo gaareen maasha allah aamin aamin saaxib aamin ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawlfudaydyahaaga maaliyadeed